decanting, decanting. Xafladda ballaaran loo soo agaasimay oo guud ahaan bal lagu soo gabagabeynayay sanad dugsiyeedka 2018-2019 ee dugsiga Turkiga Borama ee Sultan Maxamed Al-Fatih ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Borama kaga beegan waqooyi bari magaalada Borama. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ugu horeynba waalidiinta, ardayda, waxgaradka, aqoonyahanka iyo maamulka gobolka awdal iyo ka wasaaradda waxbarashada. Ugu horeynba waalidiinta, ardayda iyo marti sharaftii kala duwaneed waxaa halkaasi kala hadlay gudoomiyaha hay'adda Xigma Foundation Muuse Maxamed Diiriye, ahna gudoomiyaha guud ee maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Sultan Maxamed Al-Fatih. Anagu sideedaba ujeedada iskuulku waa saddex arrimood. Markasta oo halkaas soo istaagan waan idinku celiyaa, waana shaqadeen idinku celceliyo. Waa ilmo muslim ah ama ku faanaya islaamnimadiisa kuna qaacsan islaamnimadiisa fahansana, waa ilmo aan rabno, waa ilmo Soomaaliya oo leh meel uu u noqdo oo dhaqan iyo culture iyo dad iyo dhul uu leeyahay garanayo oo Soomaaliya. Waa aqoontaan u dhigayno inay si fiican ay u bartaan oo meel wacan ay ka gaadhaan. Saddexda ujeedo ayaa asal u ah barnaamijka dhan ee iskuulka uu ku socdo. Maamulaha dugsiga Muuse Ismaaciil Marjaan, waxgarad aqoonyahano iyo hoggaanka dhaqanka ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay. Iskuulkani Sultan Maxamed Faatix oo taariikhda Islaamku meel weyn kaga jira, halkan meel weyn buu kaga jira gobolkeennana, dadku indhaha furaan hayeena u dayma la'aanin. Meesha tayala ayaa ka jirta, dad tayala ayaa jooga, waday arkay standard bay ahayn, tuub bay ahayn. Ardayda waxaan leeyahay waa waqtigii aad mustaqbalkaaga dhisayso weeyaan. Waalidiintana waxaan leeyahay waxaan dhahay tiirar isku tiirsan macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda intuba inay ilaaliyaan dugsiga magaciisa iyo ardayda waxbarashadeeda iyo waxu bar ilaalinno. Sidaas oo kalena iyagu dhankooga waxaan hambalyeeyay ardayda iyagu maanta loo qabtay dugsiga waxaa gundhig u ah inuu noqdo dugsiga marka la tartami kara dugsiyada gobolada Qarsataj, inuu noqdo kii markaa ka gobol ahaan la tartami lahaa ee soo saar lahaa markaa uba tayo leh. Waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda dugsiga markaasna dugsiyeedkan dhamaysatay. Dugsigan Maxamed Sultan Faatix waxaan ka filayaa ama uu noqon doonaa dugsi magacii laynoo yaqaanay soo biiriya oo tayeeya waxbarashada. Ugu dambeyntiina guntii iyo gabagabadii halkaasi xafladdaasi waxaa lagu abaalmariyay guud ahaan ardayda kala duwan ee dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee dugsiga Turkiga Sultan Maxamed Al-Fatih oo dhammaantood ba shahaadooyin iyo jaayisada ay mutoysteen kaalmihii kala duwanaa ee imtixaanadiisana dugsiyeedka 2018-2019 ay ka galeen lagu abaalmariyay. Hurri Axmed Hurri, TV-ga caalamiga on Cable TV, magaalada Borama.